shil sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Dacar Buruq ee kala barta magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa oo ah caasimadda Soomaaliland. Ugu yaraan 4 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shilkan gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbere. Dadka dhintay ayaa la sheegayaa inay ahaayeen 3 ruux oo dumar ah, halka qofka kalena uu ahaa rag. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, waxaana wararka halkaasi laga helayo ay sheegayaan in dadka ay u socdeen degmada Mandheera oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro ay iyagu dhaleen. Sida ay warbaahinta u sheegeen, qaar ka mid ah ehelada dadkan shilka gaari ku dhintay, qof walba uu dhimanaya, qof walba horta maalintiisa dhaaf maayo, maalintii Ilaahay ugu talagaleen uu dhimanaya. Sidaad ogtihiin horta maanta shilkaa dhacay, dee waalidiinta horta noo sheegtay, horta laba ka mid ah family baan ahayn, deena aduu qadarkii Ilaahay bay ahaydo, dee lama celin karo wax u socdeen inay soo eegaan dhalinyaro ka xidhnaa. Aduu Mandheera lagu xukumay oo ilaa sanad iyo bar meelaha sanad imika xidhan. Qadarta rabbina horta way jirtaayo wallaahi. Dee waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogdhaya baan leeyahay. Dadkii iyo ehelkiina waxaan leeyahay si miriya iman Allah inaga wada sii dhammaanteen. Tirada dhimashada waa imisa? Sida imika aan war ku helayay 4 qof weeyaan, inan iyo hooyadeed iyo wiil iyo gabadh kaloo iyagu wada kushanaa, gabadh kaloo la socoteena iyadnoo dhaawaco emergency-gay taalla. Laba ka mid a meydka waa la soo wadaabay ayay sheegeen, laba ka midana hadda waxay la dhigay. Haa, waa run. Waxaa la keenay wiil iyo gabadh iyagu, laakiin waxaa maqan labadii isku lamaanaa, waa maqan inantii iyo hooyadeed oo hadda dhakhtarkii Dacar Buruq laga soo qaaday, deedna in lasoo mariyo xarunta CID ee baasha, xarunta dembi baarista xeer taraafiga in lasoo mariyo laduuna insha allah. Aduu dhammaantii waxaan laysa mariyay imaan intay ka baxeenna waxaan leeyahay Alla qalbiga ha uga raali qabo. Sagaar Siman Xasan Maxamed, Warbaahinta City.